shir looga hadlayay sidii biyo nadiifa ay u heli lahaayeen dadka ku nool magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaasi Kismaayo inooga soo diray. Shirkan oo looga hadlayay habka iyo hanaanka lagu heli karayo biyo nadiifa dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland gaar ahaan magaalada Kismaayo ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda macdanta tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaana shirkaasi ka soo qayb galay xildhibaanada u qaabilsan baarlamaanka Jubbaland arrimaha biyaha tamarta iyo macdanta waxaa sidoo kale goobjoog ahaa ururada bulshada rayidka mas'uuliyiinta shirkadaha biyaha ee magaalada Kismaayo iyo madax ka socotay maamulka gobolka Gedo shirka ugu horeyntii waxa hadalka uu ka soo jeediyay jaamac ugaas oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubada Hoose iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed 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 oo isna hadasha ka hadlay waxaana ku dheeraaday diyaarinta ama helitaanka biyo nadiif ah oo ay helaan shacabka guud ahaan deegaanada Jubaland ay ahmiyad gaar u leedahay maamulka dhamaan ummada Soomaaliyeed jirada ku dhacaysa iyo xanuunka ku dhacay dhamaan biyaha weey khaasatan magaalada hadda aan joogno Kismaayo biyaheeda boqolkiiba boqol waa biyo aan nadiif ahayn haddii dhulka hoostiisa laga soo saaro ceel aad qodato iyo hadday banaanka yaallaan labaduba nadiif maaha sidaa darteed wasaaraddu waxaad moodaa inay dardargelinayso in ay helaan dadkan biyo caafimaad qaba macnaha tabartu iyo biyaha waa waxyaabaha noloshannada maanta ay talaf dhabarta u ah haddana ah inta badan hadda energy-ga suu yahay ama wax walba sidii loo maintain gareyn lahaa ama sidii yihiin loogu hayn lahaa waxaa laga maarmaan ah in loo helo policy iyo siyaasad lagu wado siyaasad lagu horumariyo qataraheedana looga hortago si waafaqsan shuruucda adduunkana ee la waafajiyo dadkuna si waagi hore ceelal biyaha jiri jiray ceelasha biyaha inta badan waa la isku dili jiray dhibaatooyinka ugu badan ee waddankan ka jiri jiray ee colaadaha sababi jiray gabagabadii shirka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland mudane Nuur Shaafi Cabdullaahi isagoona sheegay in ay horumar ballaaran u tahay Jubbaland in maanta laga arinsado hanaankii ugu habboonaa ee lagu heli lahaa biyo nadiif ah shaqayna asagana gabagaba kan oo ah siyaasadda tamarta iyo biyaha ee siyaasadda biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland iyadana oo wasaaraddu hadda ay wado waxa marti noogu ah hay'adii hawshan naga caawinaysay ee ADRA ee mas'uul ka socda oo consultant ah hawshan waxay ku socotaa marka si aad iyo aad u fiican oo waxa inala joogo shirkan ba hadda inagala muuqdo ka arki doontaan mas'uuliyiin kale oo ayagana la taliyaal ah oo inoo sameynaya sharciga biyaha shirkan oo socon doona muddo 3 bari ah ayaa inta uu socdo dhamaan ba ka qaybgalayaasha waxay aragtiyo kala duwan ay ku biirin doonaan qabiyo qoraalka siyaasadda lagu maamuli lahaa hanaanka biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland taas oo marka la dhameystiro la horgeyn doono golaha wasiirada Aadan Maxamed Salaad Raadiyo Television ka qaranka magaalada Kismaayo